وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحفر يا وفد للحاد محاضرين كياما سيسرة استبتشو قاهيد إن كذا لين فكر كامته بكشيعي هذا ما حردي بقول لابتو سيهل كاينو كام بقاد إنه عاوة أنه markii uu horeeyay fikrkan Cabdullaahi ibn Saba iyo kooxdiisii oo Saba iyo la baxday taariikhda loo yaqaan baa soo aasaasay iyagana waxa kala wareegay koox markii dambe la baxday Kaysaan iyo nin Kaysaan la yiraahdo madax ka aha iyagii baa isu bedelay oo u xubsiibtay Mukhtar ibn Abi Uwayd al-Thaqafi ninkii nabinimada sheegtay ee Mukhtariya la baxday waxaanu xilligaa kadib مركي حسين بن علي رضي الله عنه لدري وحي إمام الهيرة وحي ويك قيب سمانو قالوا كي محمد بن حنفية يدهير المختار كاي الرجل السعودي انت كلا شعال طوائف تاوانا وحي لذين مايا وعلي بن الحسين وزين العابدين لو يقانو زين العابدين كذب ومركان نقونا إمام كافرات باوري نورو علي عبد الله اللي رضا كمدها زيد با كمدها محمد الباقر با كمدها منك زيد بو اللي رضا زيد با إمام علي إسكاله بيرادين وهل كاسي كفا الله قوبين انت الكلا وحي اسكرها عن محمد الباقر با محمد الباقر وابو جعفر الصادق أبو جعفر اللي رضا وحاول علي جعفر ابن محمد أو جعفر الصادق لو يقان اسنابو عبد الله اللي رضا جعفر كذب باسل القانون كيدتيين ملك عرد كايسكالها هيد طوحين صونر إسماعيل ابن جعفر عرد هابا به ومول بنتي قال وحير على لسنا إسكالها إسماعيلي لبحن أو أنت انضمضوا لحن كهلين إسماعيلي طوائف تليها هيد وانكسوا هذا لن قرامطة يا عبيدين تي إيه كفر عمي وعبيدين تاني رح كسوا فر عمي دروستي بهاردي يا خانك يا حالي ودن بيسون كهلين بهرد يا خانك وحن سوش اينا مركز نمان كافر عامي ينفكر كاس ابو الخطاب الاسد ان اللي يرادا معالي نغوها ومحمد بن مقلاص اللي يرادو نمان كارد يقولها ارد يسو لبقى يبود بيها ينقيدنا نمان كي وحان اساسي اسماعيل يدا وميمون الانديسان القداح يقول كيسي عبد الله بن ميمون با اضيالوها قيدنا وحين الوأوص والله بندو مايو ارد يسي مفضل ابن عمر الجعفي باردي سو ساري دونا خساتي محمد بن فضل بن عمر الجعفي سو ما عديسانين او ما نرفعين قرد عديستي امام الين اسماعيل ليه قرد اسماعيل كيروشسي وحي يرادين امام الى وحي اسكاله نيكا اللي يراد ورالكي موسى بن جعفر وموسى الكاذب لو يقانو موسى الكاذب هدوا يحون نغضي امام كتدوات وحاسي جيت كن نغضي ويرو نرأي وعلي الرضا ليرادو علي بن موسى الرضا ليرادو علي مركو دنتي كدب علي بن موسى الرضا مركو دنتي ملكيسو محمد الجواد ليرادو باو حكون نغري امام كي سغالات هدي وانك سغالات نغري اسنا وحاو قدن بيه ويرادو ويرو دالي وعلي الهادي ليرادو علي الهادي امام كتبنا دا هدي وغيري ودي وحي رادن وحاد نحلي ويرو دارو ليرادو الحسن العسكري الحسن العسكري هدي وغيري ودي ولا يسكوكا ولا يسكوكا لا أفر يتوان كوحيب بين نقدين لو كوحيب ما هانا انت كرانا شريطان مي لنين ولا يتوان وي بعدين قلو حي راه الحسن العسكري واد انتي وحي بدهنا كمتغين صادرت هذا وحي كدن بايا إيه مدوا كو يتوان لو يتوان معها قلنا وحي راه وسيلي أبتانا لابي يتوان ويو حسن العسكري مورو بلاي اون لا عرق باكرة اي ماذا التاريخ ذو مركا بلاقا شو وحلي حسن العسكري وحو بلاي وكتغي مترا هذا هو حي قادي بوعد كيسانا يانوي لابد الوضع كري قار كو يراه ذا ويكو يراه ذا ويجيبا اور لا هاي ذا ووعب صدي ومال بأمة تتريه وقيه طيب ويلكي سومن ابنوين هذا والله أركمها طائفية أمم بن با إمام كيو هايستو دوشا كيه غنية شكنا وحكو تراي نميرو بالي هديو بالي نميرو جيري والله وعي
هديه ميل بكو قرية ليلة دومية ليلة هونا ما نتمنين بدان كيسنة دبلوما عرق وانك الله يهدى ليلة يمامك الله يتبناك الإمام الثاني عشر الإمام الغائب الإمام المنتظر إمام الزمان إمام الوقت ما يبدا بليه وحيلا ينمكي ودى ليسي مجهد عراق بده وده سامراء ليلة هدو ميل قولو كتا الله حركا إنو قلي وحقا أوسي سعين بابتني في مدى بيسي ديتيلي مركزة وحي الرميسين هكا أنو كسوا بيحي دونه وقضب عن كهل دونه الغيبة غيبة إيمان كما قران شيئيسة ويقي لي الله وقي الغيبة الصغرى والغيبة الكبرى من يوم اللي إله مركو وحقه مقنا دابا وعلى الكتري إيه من اللي إله سفي عبو تيتي إلى وقت وصول نقنا إلا وقاره سامر الله وماش عدا يتبين حتى قرر شيعاو قريب باتمن فرداد ديارسن ضد هي الكتيرة صلاة حتى موت كمان وحيكبق يعني يغو صلاة كتيرة إنه صابحه وإنتو صابح أي قادر وإنه صابح وإنه وإن قديد بعافة للاواتن كصاحيقنا الرقبة يسبدل يواردية قد ملكو سيجي لهدو أهل أرها كورن بالله وحكسه إلي تكون يمور بقول الله سنة بوباشا كن بقيه لله بكيني تشريك ربحب بلا نيسان وأروني مضانا إن شاء الله تعالى هل كان مركا لتشوغو إذا إمام كيسوغو يربى اللوائي إذا منك اللوائي يا بوث كيسبوحن فكرة الشيعي قاوة حاكوسو بيري وحان تيري تيري قولي هذا الباب من إمام كان الله كل ما دادكم ما ولا أركي كران إمامك لما أنا ولا كل مي كران من استغى وكيل واه ووركي سسو قد بيه اسمه ورك دادك يباهيه او قد بيه باكرة حلو غير الصغرى اللي وكيله وحالا كان وراقه إمام كيما الله كل ما ويسعي حسيني عيسي واكن لليه لما أركه وسيدي وهي حسين غلبي جري أربعة أولياء شري سعر كذا شيخ عبد القادر الجيلاني والله كل ما يرد التوحيد كيف أنا علماء يقولوا الرجال السياد كلا لبى علمي بوحى كمل من لا شيخ مدير الولاد كملها نعالم أناها لكن ولا دري أنت يسكب عن الله فقوقي ما رك دم يسوي شو من أرض يا وجم يسوي فيه براشر وطن وهو يدور كي شحيرة دي أركي شحيرة دي أركي دكتور الحرة وحقر الرجال برصة شحيرة دي سلمي قال نبي اسمه مغلي إخوان الله كلام حاج رجل وهو يقول قرط أربعوي أولاد وشري سان كيمت قربان بالله يسوع دري قربان كي وان غلاينا قالوا أنا أولاد كل معه كسر إخوان أولاد يا كملة شيخ خبري شيخ عبد القادر الجيلاني وكدري هل يخوانا وحير اسم هل كايسي فد وحير خير وحور في عبا الشيخ يساي دلو قلي وسول لبستي سهيد يسي ابو راشد يسوى قاطي انا بيه هل يخوانا وقول راعي وليه لاش كشير يساي ملك وري يركفت البمور ووي يهي بروبا قاقي ملك يخوانا اللي فيه سنوه وارك ديك اللي كتبتها ديك اللي كتبتها يعني ماشي كشير يعني اخوانا بلين الجيل بوحوظ الله يجبه كالحالة تاني وايسك علم باطنه تكمل الأرك كرامة تخلص بالأرك كرامة هداو هدا أرك أو أرك ينسى الشيخ بالأرك في سوي هدا هدا قراءة ومن بيش كل شيء يسأل تبعه وعندو على أرك تانه ما أرك كرامة مين أرك كتب من الحنس بقول شكرا وكره زوا شهيرة دحيري هذا الب هذا البوجري أب واجد من بيش الشيء يسألين بقصد الله قرأت على البعلمين سواء نيك كنا بهذا اللي يحري رهيو نكال سو أركي جيراني ليراد اللي شيريو بيا انت اولا قاتو صدح لوجيرو اما نم بنت رارا اخرى اما نم ادو تشو ولا اركي من نار انت سيري دبل نك والله اركي لا انا اركي كرو ليه هي نم بنت دفكي بنت راعة يا من نور الله اركي بنت لو دار ميان الراعين بلا هذيك يا من الراعين بك شيكاني هلكا في نيرات الموجودة وحاد الله على تفكر واحد اللي يراهرو الباب الباب كسو كيا ترى كو مو قبطا دتكم ما ارك كران امامك اسغا مرمر لكل ما وراقو كصحيحا هي وخي دقاله انا اسغا لو ديبا بقى عصتو يلا دقاله نقطي اسغا امامك لو مرى ارجي اسغا لو ديبتا وراقها اسا كسو صحيحا خطو سميستي انت وهي نقطي قفك منك سا لو اوغولاداي درجو كاغلي كوخيو اسغا ايغي امامك ودخيه
wasaaqada ilaahay loo maray malaa'ig ka bir ka timid wey. Midda labaadi wixii xoolo iyo dhaqaalaha isagaa lagu soo ururin khasli jiray wey. Arrinta labadaa markay ka soo baxday baa la isku qabsaday. Tobanaan nin oo waxaa soo baxday nin weli buu leeyahay may aniga baabkii aniga keliya la kulma. Waagii dambe kooxay noqdeen marka sidii dariiqooyinkii iyo ururada la isu laayay. Raggii haddaba fikraddaa keenay ee yidhi ana albaabu mirjicu waa aniga, cilmigii imaamkana anigaa dhaxlay, anigu ugu xuubsiibtay, anigaa ka reebo ka dhibciyay barakadii intii ugu dambaysay, niman aniga issoo marinna imaamku ka raalli noqon maayo, waraaq imaamku ku saxiixan oo aniga aanan ogeynna maba jirto cid aan ani ahayn ba imaamku laba kulmo. Raggii sidaa yidhi waxaa ka mid ah Maxamed ibn Nusayr an-Nusayr nin la dhihi jiray. iyo abiy xasan alcaskari iyo wowgii caliyi alhaadi intaba la soo noolaa, labadiisoo ka horreysayba la noolaa. Laakiin arday dhinac kale uu ahaa Mufadal ibni cumar aljucfina arday uu ahaa oo ku taamayay inuu mabun fursad iyo jaanis helo, nin odayo ciruudayn ahaa. Halkaasaa jaanis uga soo baxay, markaasuu wuxuu aasaasay madabka isaga markii dambe loogu magacbixiyey ee an-Nusayriyatu la yidhaahdo. Noocyo badan bay leeyihiino. Ingiriis Faransiisku waagu yimid dadkan Shaam iyo uu qabsaday, wuxuu u bixiyey al-Calawiyuuna wuu bixiyey. Markay tawradii sharka badneyd ee Kamal Ataturk ee khilaafadii Islaamka riddayna kuwii joogay meesha la yidhaahdo Turkiya, al-Calawiyiin bay u bixiyeen. waxaan maleyaa muddo lix sano laga joogo oo waxaan akhriyay report laga soo saaray Turkiga ayaa general ka noqda golaha la yidhaahdo Majlis al-Amn al-Qawmi ee waddanka soo arrintaa u xukuma. Kama noqdo xubin ilaa qofku uu waa Kristan yahay, Kristankaada uu yahay Turkiya, ama uu yahay yuhuuddu doonamaa nimanka la yidhaahdo Kamal Ataturk uu ka dhashay, ama firqa baatiniyada isma nimanka Nusayriyada iyo Ismaaciiliyada uu yahay, saddexdaa mid kamida maahane qof kale kama noqdo. Bimacnaa Majlis al-Amn al-Qawmi Turki wax muslima kuma jiro. Qadiyadaas ribood wuxuu ahaa ay nimanka reer Ingiriis ka soo qoreen oo waxay tilinayeen marka qawaacida la tixraaco qofka lagu kala reebo. Marka sarkaal caadi ama dhaafaan qolyaha sunnaa sheegana yidhaahda, si kastaba ha noqotee taa waa iska masale jaanibi ah wey. Maxamed ibni Nusayr ninka la yidhaahdo baa wuxuu aasaasay haddaba niman shiica ah oo isna cashariyah oo imaamka qaybkaa rumaysan, laakiin imaamkaasi dariiq loo maro oo Maxamed ibnu Nusayr ahayn aanu jirin. Ma muslimiin baa marka caqiidadooda ka sheekeeyo oo kitaabkooda musxafka ah aayado kamid idin aqriyo bal ogaan doontaa waxay yihiin. Laakiin waxbaan ku degdegay hadda nimanka shakhsiyaadka ugu badan ee suuqa caansan ee soo maray ama intaana shakhsiyaadka gelin caqiidadoodu asal ahaan waa sir, ninkii sheegana waa dib, ama iyaga ha noqdo ama dad kale ha noqdo, ninkii laga maqlo caqiidada Nusayriyadu waxa ay tahay gacanna lagu dhigo awood loo helo cidduu dooniba ha ahaadee waa in la dilo. See loo dilayaa? Siyaabo badan baa loo dilaa. In la daldalo oo xari qoorta lagaga xiro la marjiyo qaab wax loo dilo wey. Waxaa kale oo qofku loo dilaa in la jarjaro xubnihiisa xubin xubin loo jaro. Waxaa kaloo loo dilaa in jirkiisa intii curaha iyo meel ka mid a halbowlayaasha la duleeliyo dhiigga laga miiro. Saddexdaa qaabba waa loo dilaa. Waxaan arki doonaa ninku markuu Nusayri noqonayo axdi iyo dhaar uu maraa jirta, dhaartaasi ku jirtaa in jirkaaga la googoyn karo oon dembina lagu qabsanaynin, in dhiigga laga cabbi karo iyo waxyaabaha lamidka. Axdigaan ku mari doonaa markii lagu biirayo Nusayriyada, axdiga dhaarta ee qofka la magaca waa idin akhri doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah raggoodii arrintaa loo diray iyaga ka mid ahaa
من شيوخ ومن كمده ودري وسليمان افندي اللي به سري با حلي فرانسيسكو هيستي بين من مرايكن يكلميه كان يسواك صعبة با كريستاني وكو قنعي كريستاني ونقضى بيريد بتغي بيريد بيجيين باكو كريستاني ويكذب با سوريا اللي وصو عليه وحيد دغي قول كان لاذيقية اللي رايو دغي مركزه هو قرأ كتاب كتاب كله نقضي كتوب التعمانتا مصيرية مركين لغشي كيه الله الرابو أساس كابو كمين نقضي كتابك وحال إلى هذا الباكورة السليمانية بكشف أسرار الديانة النصيرية حقيقة الدين تنس إسراء وحوة عقوسك علماء ويشيوخ ويكوس وكري يجيو كمدها مركي دنبرقع علماء الدرجة كوشي تنو قاري مركاس وكل أحيوك الإسلاموي نيجي مركو كتابك وقري وحي وقوق الرحوان كشي يدورا إن شاء الله تعالى هدي الله إلى هذا يجيو حي بالله وراقين وصوى الدران ina ilaadaan maamulkan ku dhiibaynaa mawaayimo tumbooyinkoodi waxay wadaan sanada kadib waxay ku qanciyeen inuu soo booqdo waa la qabtay waana la dilay qaar waa la daldalay way leeyihiin qaar waxay leeyihiin meydkiisii waa la gubay keliya in gacanta lagu dhigaa la rabay marka sii caqiidadani axdi waa laga qaadaya ninka noqonaya waxaa ka mid ah in la googooyo jirkiisa oo la dilo oo una sheegin haddii uu sheego inuu raalli ku yahay in la googooyo ama dhiigga laga cabo markaada waan ka sheekayn laakiin khatar baa jirta ogaada laakiin waxaa ilaahay bahadiya hadi waa waxyaa badan baa isku cabsin jiray waa hore moogtay haddaba waxaa yeeshay awliyaa kuwaa jaafiyo jin baa lagu soo diray iyo waxbaa lagugu akhrin iyo sixir baa lagugu gani iyo nin tawxiid kiraa haysta ilaahay ku kalsoon baa wixii oo dhan bulbulyo jira bay yiri wati gaarataan soo diraan dhihi jiray waxaana waxaan jinnaa ku shaqaysataa waan sheegaynaa ilaahay mahadiis kasoorinaa ku kalsoon jin weligii wax nagama qabanin marka anaga nusayri wax nagama qaban karta marka waa sheegaynaa sheekadeeda kana sheekaya waxba cabsanina taasi waxay laakiin sabab u ahayd dad badan inay ka cabsadaan xaqiiqada nusayriyadu waxay tahay inay sheegaan مسيريان مكوحة ربه قيب سنتي انت انا شخصيات كو روعة عن سنجلين كوحة هذه في وضع التاريخ هذه هره دولة اللي طالان كرمين ايالانين مركا لغس لغس لغر ريابو كون يسال بول تدواتن يسال كمسا تدواتن يكودي ميرها لغس وبلعبو الى تدواتن كنتي كدن بيسين ماهانه بين ايالين ولي دولة اللي طالان كرو مهل مر يربانين حسن الكرزون اللي راديو تيمور لينكنين اللي راديو baa waxooda in tumooyin qabqabsaday weligood waxay ahaayeenuun koox walba meesha ay joogto nin sheekh iyaga waa baa xukuma u taliya wuxuu rabo ku sameeya saas darteed bay kooxo sheekhyo kala raacsan ahaayeen koox waxaa ka mida la yidhaahdo jaraana qolo la yidhahdaa ka mida waxaa ka mida qolo qamariyana waa la yidhahdaa ow qamariyo waxaa loo yidhi dibbaad ka ogaan doontaa caqiida markaa tagto وضي حيقار عابدا غيري قول اللي رابع كاملة حيدري قول اللي رابع كاملة نياصفة قول اللي رابع كاملة ماخوصي قول اللي كاملة نور بوا شيخ مقعوضة ناصر ناصيفي علي الماخوصي هي علي حيدري بالله ما عدر يا شيوخ وغي بالله ما عدر أمر كثيرا قول الله أهلا لكن يحوين إنا قرام أمقنا مركا لغرها يبو قول اللي رهدوه بناوية ومن سلمان لسه سلمان المرشد اللي يراهده إله رميسا ما قد إن كان ويمكن سوى مجيب اللي يراهده إله كدكتي كذب نوير ولا الكاو ولا الكي ومغيث لديه سري وحد حلي كانوا قرنا يبعي سارين داس كون إله لغا دقانا وإن كان هذا جميسي والرقالبات ودريه مسلم كايستيوي هذا استعمار كإنجليس كفرنسيس كوي هذا مركي قاركوي حول قورا عيان مغا مغيث بيكو قورا عن باسم المغيثي مغا مغيث بيكو قورا عن مغا حياما هسابي حسكا الشخصيات كو دمو بارزان وحيا عيان بان لدي نينك الليلة بابو شعيب محمد بن نصير بن مي غير بصرا بوها وان نينك انسو شاقنا وحوق قيري ولي هجير ومركا هاي لباب بقل يتدواتا إسايا كذب قداشي محمد بن جود من اللي رابا زعامات الدينية قرتي كوحدة وقرتي كذب من اللي رابو محمد عبد الله بن محمد الجنان
aljablani oo iraani ahaa baa isagana qabtay uga dambeeyey. ninkaa kadibna nin la yihaahdo alxuseyn ibni caliy ibn alxuseyn ibni xamdaan alkhasmi oo 306 jiray markay ahayd dhashay oo reer masar ahaa baa isna uga dambeeyey oo qabtay. waxaa isagana uga sii dambeeyey oo qabtay maxamed cali aljiili nin la dhihi jiray, waxaa uga sii dambeeyey oo qabtay cali aljisri nin la dhihi jiray, waa uga sii dambeeyey ilaa aakhirkoodii. waxaa ka mid ah raggii madaxooda ee caanka ahaa abu sacad almaymuun saruur ibni qasim atabarani nin la dhihi jiray, cali almahuus baa ka mid ahaa, naasir nasiifi baa ka mid ahaa, yuusuf cubayd baa ka mid ahaa, maxamed ibni yuunis alkalaadi nin layiraa baa ka mid ahaa. raggoodii zucamada ahaa ee taariikhdooda wax ka qortay taraajumteedan aan ka hadalnay wax weynoo macna inoo samayn mayso. waxaa ka mid ah suleymaan afandi ninkaa raggoodii ka mid ahaa intuu kristaaba way marka dambe ay dirin baa ka mid ahaa. ninkaasi wuxuu ahaa 1250 hijiradu markay ahayd nin dhashay uu ahaa, haddana waxaan jeednaa 1427 wax 200 sano ka yar baa ka soo wareegtay ninkaas. shakhsiyaadkooda kutubta ka qoray waxaa ka mid ah taariikhdooda qoray nin la yihahdo maxamed khaalid maxamed ibni khaalid altawiil oo iyaga nimankan masuuliyada kamid ahaa. waxaa ka mid ah nin la yihahdo suleymaan alaxmed baa ka mid ahaa oo jaga diineed ee 1920 faransiisku markay joogeen ka wasiir diineed camal u ahaa. suleymaan almushidkaasaa ka mid ahaa wiilkiisaa muujiyey oo suleymaan markuu ilaahnimo sheegtay deeraha waa inuu nabi soo diro. suleymaan miidah nin la yihahdo buu wuxuu yihi nabigan aan soo diro dadka usoo diray inuu diinta wixii risaalka iga gaarsiiyo ilaahay hadda qaar baa rumaysan iyagii ka mid ah. calaa kulli xaal qodobka waxaa naga gudbayaa marka la gelaya nusayriyada qaanuunka la tixraaco iyo qofku sidii nusayri ku noqon karo. qofku markuu nusayri noqon karo waxyaaba waxaa lagula dhaqmayaa shakhsiyadda. horta nusayri dumarku waa taabice, baycada nusayriyada dumar lagama qaado rag mooyeen. sabab dib baan ka sheegi doonaa sababtaan dumarka looga qaadin baycada nusayriyada iyo baycada lagu galo iyo ijaazada la siiyo indhaha isku qabada nigre dhihi jiray. ragga marka laga qaadayana ragannimada in laga dilo wey oo shakhsiyadiisa la baabiiyo wey. ereygaa intaa uma dhaafi karee wax shakhsiyadiisa dila in la sameeyo ama lagu sameeyo wey. intaa kaga gudub intaa hadda kadib loo dhaafi karaa baraabirta masaajida xeebaha qaarkood loogama sheekeyn karee. waxaa ka mid ah sida soo socota waxaa ka sheekeeyay nin la yihaahdo makhluuf oo iyaga noqday markii damana isaga tegaygaas. wuxuu ka sheekeeyey markii lagu darayey wixii uu maray iyo wixii lagu yiri. haddaba ninkaas baan soo qaadayaa sheekadiisa dheer, waxna waan ka tagtagayaa tiro badan. bal waxay saas tahay intii la yidhi waa lama huraan laftooda dheeraatay. ninkaasi waxa uu leeyahay maalin baa ballan la ii qabtay buuri. maalintii ballanta la ii qabtay meesha laygu ballamiyey baan imid oo la ii keenay koox odayaashoodii ah iyo koox dadkii tuulada deganaa oo meesha isugu yimid oo dad badan ah baa yimid ana waa la ii yeeray. waxay garab istaagay buu yidhi nin sheekha koob khamri aa la ii dhiibay. ninkaana waxoogay darajuu lahaa buu yidhi, nin kabtanka ah diinta nusayriyada darajada kabtannimada ka haysta annaqiib koox buu xukumaa. ninkaasaa ii dhiibay buu yidhi koobka khamriga oo garabkayga istaagay. markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi cab bisiri ixsaanikana dheh, waxaa tidhahdaa markaad cabayso bisiri ixsaanika yaa cammii wasayidii wataaja ra'sii ana laka tilmiidun waxidaawka calaa ra'si, kabahaaga madaxaan saartay arday baana ku ahay, wanaagaad ii samaysay adeerkaygii baa tahay sheekhaygii baa tahay, ixsaankiiyo wanaagaad ii samaysay oo siri ku qarsoon tahay baan ku cabayaa dheh. khamrigii waa ixsaan soo maaha. wuxuu yidhi ninkii weligay anigu maalintaa ka hor khamri ma cabin, laakiin meesha aan joogay inaan cabo maahane khiyaar kaleoo horteyda yaallaan waayey dhag baan ka siiyey ka hor khamriga aan cabay. markii aan cabay
نبع ماشا فديه وين التاج ونص عليه والمام لي راده نكي يتاقنا نكي مكسي جيتريني بحير نكي إمام كهابا يمسو جيتريني وداني مكاسو حير وريا نكا سيد كاوي كواك تاقل إيه أبو احتراما إيه احتراما تكو احتراما إيسو إيسو كريم إيسا يكو كاكبو هذا من ملحا إنا تارة ديار موته كاسا حي ور مايا نكن كم زبر ملح صارو كو غلا كو خلص صارو ولا او قص قص لا بوري دين با لا دري كدي نين كان وي سو قاداي مدا حال اي سي قاداي و خي سارا مرا عد با لا اي ساراي كدي لا مدا حال اي ساراي لا ده كان هو على و سارا حد لو قوي على كل حال و خي انت مركي ان سنيهي با لا حال اي يريد ويري وحواجبك هو انت امرك عن سميهي وحوحين ينوي منكي وحبو اخريه بولي مرا حيجي انتو قعانتا ساري وحين اغلاد دردار من ارنتا انتاس اي مانتا كوي اكتهاي وريقا مانتا وا انتاس ارنتا وانا قريصا وان لغا مقل وحيري اثرتا بري كدب باهدانا كولان كي وكاليتا اللا يقبتاي بدك يمي دتك هرما هو دتك العصب ودرتي لي برو كرو غدا لعيا مركي لي انت سو فريسي نكي باي سو غري بيستاغي وي استاغو كوب خمراء ودا مركاس لي سيي وي وحنا يجري ويجري وحا ترى هذا بسر عين ميم سين عين ميم سين سرت هلكا حرفتا صدح لها كو قرصان طبعا كو عبيده يقولي وطبعا صدح لها حرف محيه وصدح لها نغم دونان لكن دي بالي نكي شيء دراحة كده قانتا وعلى يوم فصير دراحة باب كان اللي مدري كورا بحر بحر وعي طب بسر عين مين سين كو عب وجري صادح مكاسا عيري بولي انت انتا عيري بان عبيده يقولي مكاسا وحيه يريب وجري وحواتب كواه إلا كلام دمبالي سوسو نقونا يو مالي والبا إناد أخرضو إريغان بسر عين مين سين شم بقولو تشارو عيدان أخرها وكو ارديو يموشو ده وإناد كو ارديو مالين كسبا شم بقولو تشارو عيدان أخرها بسر عين مين سين بسر عين مين سين بسر عين مين سين أخرها وحير السيدي بان كتشري وانا إناد قريسا ومشو إكرتيد باليلور تضرب بلاد نكي كسو وريكتي وحيل مليان يقول الله يسو دد تيه سغال بلاد بعادي هان شردي تضرب بلاد هدنا ملكي كسو وريكتي وكل انكي اوكرا تعالى يقول وار انتا وعلى دوا سعرا وارد وعلى غهيا وعلى دوا قلبا كسو عيا نكا انتاس وما شرد بدانا السلام كسو عمد بن نصومه تضرب بلاد نكي كسو وريكتي وكل انكرا وددك تشوغ الله وغي دغن سوارك منا اينا نحين تعالى يقول يقول ninkii imaamka ahaa ee kiiray suudig baa ka jooga marka la in yeeray meel fog baa la istaajiyey buu maalinka dambe waga rag waa la dhex keenay jiray xagga la istaajiyey waxa maanta maalinka ugu dambeeyay weey maalinka baa soo fii aanu qaadanayay weey hada wax ka dhacay soo dhigay sabab meel fog baa la istaajiyey marka la istaajiyey nin raggii meesha fadhiyay kamid oo aniga i matalayo wakiil iga iska dhigaya baa istaagay weey مكان سوى حجر ونكى إمام كعية مش التاش كوس سارة بوكس وتشسري مكان سوى حجر نعم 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 صدح شر صدح شر بكون عليه نعم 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 يا سيد الإمام نكى وإمام كهلا صوى وحجر وجري ما مرادك وماذا تريد دم تعلم بحيث هم حاس الربطة وحجر وجري تك وحنكور أركي من تاين ومجد عيسى مخلوف ليراهده أنا يوشع كده أنا واسمه مغلقه وحين هلك نجيبت ليتأدب عندكم ليتأدب أمامكم هرتي نآدارت يأسلوبك يإجازة لنكو قاطه نجيبت وكاسو حيوذي حيري من دله علينا يعني صوته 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 نصر الشيخة نصر المامي كاسو حيري المعنى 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 الحلوية قد ريضا بابك بابك بحر بحر كواي المعنى المعنى
والاسم العظيم والباب الكريم وهي لفظة عين ميم سين. الباب الكريم والاسم العظيم حوله عين ميم سين ما كله ربنا كذا عين كل ريا ميم كل حلاسين كل دم بيا نك وحيري إتي بيه اللي نراه كم بلا نوارقنا نك وقعت يسوق طي نك يسوق يستأجيه ما كان كسر بوالي بلا ولا لغدي سو تغيب كاسان لولا لولا كدون كريم كاسان لولا قابوري سو تغيب كاسان لولا قامان كدون كريم ما كان في خير مني هو يري ما لا تريد أيها الغلام وده يري محارطة نكي لا يستغيب يري يقرأ تاقنان شري ويقرأ يستغيب وحين يري من وحاط هذا بالسجير الذي أنتم فيه يا معشر المؤمنين وحان دون يا سرطة كن قلت سرطان ذاتك من المؤمنين وحي الوجه يكذب يسيرين على يصب يسو في اليمك وكاس وحير المحاك وكلفي إن أتخاذسه السر المكلل باللؤلؤ والدر ولم يحمله إلا كل ملاك مقرب أو نبي مرسل محاك وكلفي ورسر تنجوهر يكب أهمت وكد دنت هنا أتخاذسه أول يد الله قال عن النبي مرسل يا ملك مقرب له لؤلؤ معنا هل كده دي شكرت عليها يعلم يا ولدي وهذا هو تقول أن الملائكة كثيرون قلت ملائكة ويبغن تقول أرنت أن سرت أن اللي يبقى يقول لكم آمن إلا المقربون معنا ما بيجي رسوشنا ويبغنهم سرت أن لكم آمن إلا الممتحنون وامتحان أذك لما بيجي معنا هذا لا امتحان هواك أتقبل قطع الرأس واليدين والرجلين ولا تبوح بهذا السر العظيم ما قش هاي بوري إن مدح اللقاقوي واللغوها اللقورة وقعناها اللقاقوي ولنشيهين سرطان حتى هذه اللغوها اللقوي وقعناها اللقوي ومدح اللقوي ما قش هاي ديار موتاي سرطان إن اللقام مقالو ينولي قاشيهين وحاكو ينولها ديار بارها ولو يكبر إزادك سوما مكاسي وحيد يقولي بقول كفيل أو كدامينا طوى أنا ذيك أنت قرني بيش تشوكتي وحيد يدواني من ربع دائه القانون يا سيد الإمام قانونك عادي جهنم كان مري بقول كده مكاسي غير إكراما لكم ليكون 12 كفيلا إذا كانوا ينكو قدرين إياه لبيو الطلام دامين يا كفيل وينو كان من بقى استاغي وريه يكملوا أنا نكي وريه ملك لبي يطلن مالها صدرة أنا إستغان رغو بقاقي وأنا إستغان راعي لبي يطلن منه باشا صدرة بو قعمه هو ذنب كذيب أنا لبي يطلن كيبا قعمه هو ذنب كذيب لبي يطلن كي من بقى سوء استاغي كاسي وحيد هين بويري نعم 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 يا سيد الإمام سوء سوء استاغي مكاسي وحيري ما حاجتكم محاربان وحيد لهن وحارون من نكا مخلوف لي هذا إن أن كثير يدنك النقمة مكاسو وحيد سرطا هدو الشيء من كين إسان نقطعه تقطيعا ونشره دمه إن أن قوينا نيجي سسان عبنا من كين إسان هدو سرطا شيء مكاسو يدهن بيرها وحيد يقول هذا لا إذنك كفالة ديننا يدمنون النجوم في الله وحان ربع اللبنين او ينكدر التوين او ينكلفتين السنة من ده فهلا فلا من يجي كمدة أرضي ويري أنه اللي رعي واندبه أرضي ويري لبنين واللبنين من اللي رعي ونيل توقته بو كسو من كريم ورقعمه أنه كرسو من كريم ويسو استاقين ورقعي بأوجي مادين iyo labada gacmo laabta ku hayay wari laabta labada gacmo soo saarteen bay ninkii wuxuu yimaadeen ninkii imaamka lagu magacaabay uu soo eegay oo wuxuu yiri wuxuu yiri khayr galab wanaagsan laba nin oo la tixgelinayo oo wanaagsan baa tihiine maxaad rabtaan waxay dhaheen buuri 12 kaanin baa rabnaa inaan damiinano iyo ninkan ka rabaan inay damiintaan laftiisana waa damiinanayna وحجر وحدي وعرره استغل صلواتك يوحيابات تعالين تان اما يسترنن اما وصلت انشاغه ما يكين انسان لتعدم حياته سنك اللي يدرو كاسر الامر ها
waxay intaa markay dhacday haddana miyo u dhageysay wiliyow nimankan ku daliintay beri way wada dhimo way dhammaan kuwa sii damiintayna beri way dhammaan waxaan dhimanaynin oon dhammaanaynin baan rabaa inaad samayso qadiyad aday gaba maarata gelitaagi oo masri maasoonba waxa la gelayo nimanka maasooniyadda markaasa waxay dhaheen buu iyagii waxa laalay waxaa rabta samee markaasuu wuxuu yii makhna soo dhow soo dhow waan soo dhowaaday halka markaa nimid ee gu soo dhowaaday buu dhaariyey buu waxaan kugu dhaariyey buu yidhi jamiici alajraami asamaawiya waxyaabaha uunka jurmiga leh kor jira oo dhan laa abuuxu bihaada asirri sirtanaana sheegaynin kitaab la yidhaahdo almajmuuc buu gacanta miyiga igu dhiiyey buu ninkii garab taagnaa hadde kitaabka markaad qaadanaysa eray la yidhaahdaa jira isnama yaqaana waa cusub ya sooma kii garab taagnaaba wuxuu yiri buu yidhi waxaad tidhaahdaa tafadal xalifnii yaa sayidi alimaam calaa haada asirri alcadiimi waanta bariu min khatiyati gafkayga beri baad ka tahay wixii ka dhashee igu dhaari sirta weyn dhahe buu yihi intii baa idhi buu yihi kitaabkii laga qaaday buu yidhi kitaabkana fardin buu ku qoraa in la daabaclama ogola kadib wuxuu yidhi buu yihi iclam yaa waladii anna alarda laa taqbaluka madfuunan dhulku in lagugu aasa ku yeeli maayo in abaxta bihaada asirri haddaad sirtan sheegto walaa tacuudu tadkhulu lqumsaana albashariyata qamiiskee marka dadku ay xirtaan dib u xiran dooni maysid bal xiina wafaatika bas markaad geeriyooto sirtan haddaad sheegto tadkhulu qumsaana almasuukhiyati xayawaanka nafleyda ee kale maryahooda iyo haragoodaad geli doontaa masalada waa masalo caqiido waxay rumaysan yihiin qofkii sirtayada sheega ama annaga noqon waayey aadamaha markuu dhinto naftiisu xoolaha iyo xayawaankaa kale geli xayawaan baa noqon buri hoos baa udhici naftaadu walaysa laka minhaa najaatun abadan weligaana ka badbaadi maysa kadib waa lay fariisiyey buri madaxaa layga qaaday wixii ii saaraa wax kale igu dayeen buri iyaga xaggooda waxbay aqriyeen buri marka faqara'uu awalan suurata alfatxi wasujuudi waalcayni saddexdaa suuradood bay akriyeen buri suuratu lfatxi iyo suuratu sujuudi iyo suuratu lcayni suuratu lfatxiga fatxigaa taqiimeen maaha suuratu sujuudna sajdadaa taqiimeen maaha suuratu lcaynna qur-aanka ugu jirta suuratu lcayn suuradaha qaar ka mida aayadaha ku qoraa diddaan idinka aqri doonaa insha allahu tacaala aayadahooda waad maqri doontaa suuradaha waxay yihiin iyo waxaa ku qoraa maqri doontaa kitaabka aljiri tari markaan ka hadlayno kadib wuxuu yihi uma sharibu lkhamra khamriga cabbeen waqara'uu suurata asalaam suuratu salaam bay akhriyeen warafacuu aydiihim can ra'si gacmahoodina madaxay ka qaadeen baasha khamri baa lagu bilaabay khamri baa lagu gabagabeeyey soo ma taasi waa sida loo galo nuseyriye qofku markuu noqonayo sida uu galo wey dee maraaxisha ay maraanna kadib sida loo kala daldallacaana wax faa'iido badan kuma jirte waqti waa waa dhammaanaya aan soo gudbo caqiidadooda marka caqiidadoodu midda koowaadi caqiidadooda nusayriyadu waxa weeye caliy ibna abi aalib inuu ilaaha iyo rabbiga isagu yahay wax walba abuuray ilaaha uunka abuuray wax walbana iska leh wax walbana bixiye cidduu rabana wax u diida waa caliy ibna abi aalib wey mana dhimanine cirkuu aaday qaar waxay yidhaahdeen dayax buu noqday qamariya waxa lagu bixiyey wey marka dayax waa u sujuudaan qaarna waxay yidhaahdeen maya qoraxduu noqday qoraxday qaarkood u sujuudaan qaarna waxay yidhaahdeen rabu naxli baa ay yidhahdeen amiir naxli baa la yidhahda amiir naxli shinaha u qaadanin naxliga xidigaa u jiraa bimacna alkawaakib wey saa darteed musayriyadu xidigahaasoo dhan waxaa kor ka iftiima qoraxiyo dayaxa xidigahaba way weereeyaan sababtoo cali ilaaha baa ku jira waxay leeyihiin bahalkan ama unka dheh ama gugac dheh ama jacmiya la yihaha mise jacmida qaar ka mida wey ama waxaa u taqaanaba waxay yidhahdeen waa sawtu caliyin hilaacana waa ushii cali bay yidhahdeen calina samaduu jiraa waxaan xidigahan iyo dayax iyo qoraxu waa isaga qolaba qaybay ku tiriyaan arrintaa waxay ku sheegeen
وحين أحاج لذين وحوها علي إله وآذم إستصوى بلي هذا الله قرآن كودي بقي في السورة هذا يحكو قرآن سورة هذا يعني سورة السجود وحكو قرآن إليك سورة سورة يا علي سجد لك وجه الفاني البالي إلى نور وجهك العزيز الحي الدائم يا علي لك الإلهية يا علي لك الملكوتية إياك مولاي نعبد وهذا علي سجد لك وجهي وجهي أنا أقول سجودي الفاني بابر دونان دوني الباري باري دوغور دونا إلى نور وجهك وجهي على نور كيسان سجودي العزيز الحي الدائم النور ولي تير دونا يا علي علي لك الإلهية إله نوع رأسك له يا علي لك الملكوتية ملك لو وحلو ومبيا شوضا على إسكاله إياك عليك مولاي سيد كيدي وبان نعبدك عودنا وحكوت على صورة اللي إلى كتابك وكان صورة الإشارة لله ارتفاع القصد والعزة والإشارة لك يا مولاي يا أمير المؤمنين يا علي يا أنزع يا بطير يا محيي العظام الدوارس وهي رميم اللهم إني أسألك إله وحنكو ديسنيا يا مولاي يا أمير المؤمنين أن تجعلنا في عبادتك كاسرين عبادة لكوه وحكو كسبرة غانمين كفائدة مؤيدين منصورين ومتعبين لأوقر قال عبادة نغلب ولا تجعلنا في عبادتك لا خاسرين ولا نادين كل خسارة وش الله أنا قديم أنا عبادي سيعود إنه كش الله يجي وكل يدري عمره يكون له أنا صورة كبيرة أنا سأصوص عتاق قرن أول معرفتي بالله أشهد شهادة تقي شهادة نقية مشعشعة نورانية بيضية علوية حجابية محمدية وحنقرية أشهد شهادة الحق في منهج الصدق أشهد شهادة بأن لا إله إلا مولاي ومولاك أمير النحل علي إله نسأل المشرك ولا حجاب إلا السيد محمد ولا باب إلا السيد سلمان وأشهد أن الله علي ربي يحييني ويمولين ويميتني ويهديني وهو الحي كنول السقوي الذي لا يموت عندمن بيده قعنت ساء الخير كترة وهو على كل شيء قدير وإليه المصير سألنا نوسو عرين دونا أيه مسلم با إذن كان دين دي إذن مسلم فيه إذن كان دين دي ولذلك تاسع أن كان قابسه صور كي صور بلنبا ترى صورة الثالثة هي صورة الفتح هي صورة العين وحيالك الله ترى بلنبا كقرن لكن إذا تصالي يوضع لها دان كشيغو وصورة القرآن كواده انت عايزين كفر لما نمر إليها وحاك الله كمدة ورفضت شايته آذ قدريان من اللي إرادة عبد الرحمن من ملجم نكي عالي الدلي آذ بيوينيان نحريس بيوضوه بريان رضي الله عنه بيه الأحدان ورد عالي بيوان وينينينا عبد الرحمن من ملجم كي يدينينا رضي الله عنه وانقدسينا وانقدرينينا وسوى بان وهي دينت وحا ممنوع ان كان للعنة المسلمين تنت كلاوا اللعنة بان عبد الرحمن الملجب وحاروه للعنة لعنة الله عليه نبينا وحاكسونا عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والله اللي وحيره آذنها لبغى أغفى أيام درن وحيمين سميد فيس مدنين كوذي يراي دلي هشي دلي إذن بعث أشقاها والذي يضربك على هذه يا علي منك هكا أنت وكوكو نفتك دلي دونا وعبد الرحمن الملجب كي ويقدر يا رد علي بان رايد إلهك النواه يا علي منك يدروا عن قدرين الناس وفتح بركني وتشوفت وده يسوع وحي رهدين علي سيد السبع إله أنا ما إسكسر لغير وها من كان عمل وين بنوقع ليه إنه هذا من نبي كحرب سيد ملك سيارة كل نقطة من كان سيف سيارة سوا واحد بقى سيف سيد فسوا كتشا على ميدهن علي أهل النبي ونكتر لها وبكس عليها ولا نبي في كربة علي على كل حال بحاوي من شر البرية ما يضحك من عرض بحيا والله ياوك البلوة تيكا قصري في سوالي بعظمها بلوة تيكا قصري في العرض
taasoo kaleeto wey waxyaabahay rumaysan haddaba waxaa ka mid a cali daruurahan uu degan yahay cali waxaan uu ku jiraa saa darteed daruur markay soo martay waxay yidhaahdeen assalaamu calayka yaa abalxasan daruuraaba salaam yago runtii soo martay ilaa cali baa korsi uu ku jire assalaamu calayka yaa abalxasan baad maqlay taasina waxyaabahay rumaysan inay ka mid tahay waxaa ka mid a waxyaabahay rumaysan yihiin bisiri cayn miim siin baxar buxuur waay haddaan fasiri caynku wuxuu taagan yahay cali ibn abi aalib miimkuna wuxuu taagan yahay muxamedu rasuulullaahi sal allahu alayi wasalam siinkana wuxuu taagan yahay salmaan alfaarisi waxay leeyihiin cali ibn abi aalib baa wuxuu aabu si u kala horeeyaan bay isu abuureen cali ibn abi aalib wuxuu abuuray nebi maxamed nebi maxamedna wuxuu abuuray salmaan alfaarisi salmaan alfaarisina wuxuu abuuray shanta agoonta ah alaytaamu alkhamsa shanta agoonta ma taqaanaan halkaas waxaa ka soo socda wixii innaga la dhihi jiray aqba qutbi iyo abdaal iyo afar awliyaa adduunka haysoo midba qayb buuxin saarin maqli jirteed halkay ka timid waatan waxasha meesha ka timi waata soo dhegaysa adiga waxay ahayn salmaan alfaarisi wuxuu abuuray khalaqa alaytaama alkhamsata shanta agoontaa buu abuuray oo shantaa maxay kala yihiin alyatiimu alawalu agoonka koowaad almiqdaad ibnu alaswad saxaabigiha wey waxay dhaheen isagaana rabu nnaasi wa khaaliquhum walmuwakalu biruucuudi baalaan unkadkeeya dadka inta kalena abuurkooda waxaa loo xil saaray oo rabbigoodii ah miqdaad ibn alaswad oo yatiimu alawal ah oo ka farcamay oo abuuray salmaan baa isaga soo abuuray alyatiimu athani waxay dhaheen abuu darin alghifaari ghifaari isaga waxay dhaheen xidigaha wareegoodu u xil saaran yahoo isagaa maamula koow agoonka saddexaad waxay yidhahdeen cabdullaahi ibnu rawaaxata waxaa loo xil saaray yidhaahdeen laba arrimood dadka nafta inuu ka qaado iyo dabaylaha adduunka inuu kala hago isagoo xil saaray yidhahdeen alyatiimu araabic agoonka afraadi cusmaan ibnu madcuun wey isna wuxuu xil saaran yahay bay yidhaahdeen caloosha iyo kulaylka jirka iyo cudurada dadka ku dhaca inuu xil saaran yahay isagu maamulaa bay yidhahdeen jirkaaga kulaylkiisu ma soddon iyo sideed ba ma soddon iyo shan ba ma soddon iyo afar ba waxay yidhahdeen isaga cusmaan ibnu madcuun baa maamula alyatiimu alkhaamis waxay yidhahdeen waa nin la yidhahdo qunqur ibnu kaadaan la yidhaahdo isaga ilmaha markii nafta lagu afuufayo buu xil saaran yahay dhan isagaa hawsha gacanta ku hayo ma nafta ku afuuf ayi dayaada tiraadi diinta risalo maxay tahay ma kristan baa ma yuwid baa inay jirta maa diide marka bisiri cayn miin siin utaa cali maxamed salmaan wey cali baa maxamed abuuray maxamedna salmaan buu abuuray say u kala horeyn alaa kale horeysiisa wey salmaanna shanta agoontaa buu abuurayo miqdaad abuu dar cabdilahi ibnu rawaaxa cusmaan ibn madcuun iyo qumr ibni kaadaana waa adduunkana saa u kala maamulo innaga aqtaabtii awnidii la dhihi jiray haddaad akhrido futuuxaatu lmakiya ibni carabi haddii ilaahina gaarsiiya tasawufka manaaqibka iyo waxyaabaha ku jira waxaa idinsh waxaan sii doonaa erayga suufiga haddaan sharxo oo qutbi iyo oo mujaba iyo awtaad iyo abdaal iyo haddaan idin fasiro tan lafteedaad ugu tegi doontaan awtaadu intaas u xil saaran tahay aqtaabtu intaas u xil saaran tahay alqawsu lacdamku intaas u xil saaran yahay kitaab weyn oo diiwaan laga maamulaa jir oo qaar u xiraa iyo alaxdaba u tegi doontaan haddii aad la yidhahdo laakiin allahina gaarsiiyo waxaa kaloo leeyihiin hal habeen oo sanadka ka mid a oo meel saaxo weyna laysugu yimaado nalkana la damiyo oo gacantaa gaadh ee rag iyo dumar gacantaa gaadh ee habeenkaas cida laala cidda ay gacanta kugu dhacday hal habeen bay leeyihin oo sanadkii ka mid a cilmada way soo ururiyaan intay erayga ka xishoodaan bay waxay dhahay yakhtaliu lxaamilu fiiha binnaabili min alrijaali waalnisaai rag iyo dumarba saaun inta laysugu dhex yaaco nin fallaar wata iyo nin xaabo wata la kala garan waaye waxbay gacantaa gaadhay weeye habeenka waa gacantaa gaadhay ilmihii calool galena waa weli awliyo wey arrinta hayo gaaro bay leeyihiin hadda nin waxaad aragtay kusoo hadlaya taa maxayba la tahayba
waxaa agtooda muqadas ka ah khamriga geedka cinabka laga sameeyana aad bay u weyneeyaan geed cinaba haddaad goysana waxayaa agtooda dambi u leedahay ay uga caroonayaan sidii nin hinduus iyo daane hinduusa ood neef looga koo gowracayn wey sabarbaa meen maqal muslimiinta india marka neef looga gowracaan dagaal baa ka dhaca oo mid ilaah odin la gowracay ilan hinduusa la war looga caabudee dagaal baa dhaca saa darteed gobolada qaarkood loo laguma qalo muslimiintuna markay daandaansan rabaan nimankaas wax kale ma sameeyaan ama leefay gawli cillo ah ama neef loo ay meesha intay soo mariyaan bay saddex ilood ku jiili nimilahii si la garaacaro dagaal lagu soo nimankana geedka cinabka ee khamriga laga sameeya haddaad goyso hadduu kuu helahaad uu kudiri waa khamrigu waa muqadas waxbaa lagu iftitaaxaa waana nuur bay yidhaahdaan maxay u yaqaanaan khamriga waxa la yidhaha magacay utaqaanaan ay u yaqaanaan cabdinuur baa la yidhahdaa war inagu tan oo kale khamrigii waxaa loo bixiyey cabdinuur muqadaska la muqadasaynayo saa darteed markay khamriga cabayaan ereyga soo socday akriyaan iga dhigay si fiican ina hada cabdaka cabdunuuri shakhsu naari xalaltahu wakaramtahu wafadaltahu waa xalaalaysay oo waad sharaftay waad fadhishay ilayh alina taalib ila alla intay iyagu ilah wa ilah ka dhigteen maalintii shan salaadood bay tukadaan shantii magac bay wataan duhur baa u horeeya casar maqrib cishe fajar laakiin salaadaheedni maahu duhurkoodu waa sideed ragcadood rukuuc maahane sujuudna ma leh casarkoodu waa afar ragcadood maqribkoodu waa shan ragcadood cishahoodu waa afar subaxooduna waa laba laakiin sujuud ma leh salaadoodu qaar ka weya rukuucayaan salaadahaas ninka la yidhahdo sulaymaan afandi ay duni jireen albaaqura sulaymaaniya bikashfi asraari diyaanati nusayriya wuxuu leeyahay salaadahan shan baa loo kala tukadaa aldhuhru limuxamadin nin maxadda loo tukadaa walcasru lifaatimata casarkana faatima iska leh walmaqribu lilxasani xasan ibni cali baa iska leh walcishaau lilxuseyni wasubxu limuxsin lkhafi muxsin lkhafi ma qasho welin muxsin lkhafi waxay leeyihiin wiil yaroo ay faadumo dhashay oo dhiciso ahaa saas darteed waa khamri loogu darayaa muxsin lkhafina salaada fajarka loo tukadaa saasuu leeyahay saasay u kala tukadaan nimanka nusayriyada la yidhaahdo hadee intaa ka badan haddaan caqaa'idkooda iyo madaahibdooda si loo rabo amay waqti dhimis noqotaa calaa kulli xaal waxay rumaysan yihiin qiyaamadu cali soo noqoshadiisa inay tahay haddaba qiyaamada aan ku soo noqdee waxa aan ka sheekaynaynaiyo diintooda iyo darajaad iyo barashadooda dumarku kuma jiraan dumarkaas waan ka hadli doonaa yaa haddaan halmaamaanu dhiibtaa iyo xasuusiya adan kugu ogaada sooma ha xasuusi haddaan halmaamo inaa halmaamaan ka yaabaya waayo sheekada xogay fani ay leedahay waxay leeyihiin cali soo noqoshadiisa baa qiyaamadaa sheekhaadaan bismi illah alxamdu lilah inkastoy haboonayd aan isleeyahay waxay ku fiicnaan lahayd leen waayaha cajaladahan dadan bay gaari oo dhagaysani wuxuuna tufaftay raada laakiin waqtiga gaaban dartii aan soo koobkoobo waxbaa rumaysan yihin waxaa ka mid a qiyaamadu inay tahay cali uu soo noqday kadibna uu tallaaba ka qaadi doono daday kow ka yihiin abuubakar iyo cumar uu la daldeli doono la ciijin doono alla maxaa gaal badan ciil u qabaa cumar iyo abuubakar waxay leeyihiin marka cali ibn abi taalib wuxuu ka soo bixi doonaa qoraxda naf kastana isagu qaban doonaa hoostiisa libaax baa socda gacantana seeftiyo dulfaqaar la dhihi jiray buu ku wataa malaa'igtuna gadaashiisay socotaa say salmaan alfaarisina hortiisu socdaa biyuhuna lugihiisay ka burqanayaan nebi maxamedna uu mar uu la socdaayo wuxuu u dhawaaqayaa dadka wuxuu leeyahay haadaa mawlaakum caliyu bna abi taalibin kani rabbigiina caliy bna abi taalib ahaa wey facrifuuhu garta wasabbixuuhu u tasbixsada wacadimuuhu wakabiruuhu weyneeyo haadaa raasiqukum kina arsaaq waa isaga wakhaaliqukum isagaa idin abuuray falaa tunkiru waa diidina nebi maxamed baa la socdaa saa dhihi bay leeyahay la cajaayib badana waxaa kaloo caqaa'idkooda ka mid a inay rumaysan yihiin waxa la yidhaha tanaasukh naftu markay dhimato qof kale ay gashaa laakiin tanaasukhay rumaysan yihiin waa afar nooc mid waxay leeyihiin annaskhu bay yidhaahdaan waa naftii oo qof aadamaha markay ka baxday qof aadamaha oo kala gashay bay leeyihiin
منا وحيران المسخ نفع لما كبحري أو حيوان كرجشوي منا وحيران الفسخ نفتي آدمين تكبحري حيوان كعيان كير يركب دو دورة يا قرآن تري الجشوي مثل أفراد وحيران الرسخ ويو أنت آدم كبحري جورة هنا جسم نفتيوي خبصاد مسيري روحي يقولوي بنفع وكر في رمضان تابير على كل حال عقيدة مسيري عموما وحلو سو جمعيين رسالة كتاب أيليهينو ليراهده تعليم الديانة النصيرية وبقول يكون سؤال يتجاوب كقولا لو سؤال يدو يتجاوب داني كسوق علي دليست سؤال شو يتجاوب تود سؤال شو كولاد من الذي خلقنا ورعنا عبوري جواب علي بن أبي طالب أمير المؤمنين علي أبي طالب هو أمير المؤمنين عبوري سؤال شو الله من أين نعلم أن علي إله سيكو وانكرنا علي إله يهي جواب مما قال أبوه في نفس عن نفسه في خطبة البيان خبوه كعدين يسوى منبر كسارا بوحيري أنا سر الأسرار أنا شجرة الأنوار أنا الأول والآخر أنا الباطن والظاهر بأنت انت اللي تايفير على الهدى الأبراني سؤال كلي ما اسم مولانا أمير المؤمنين في مختلف اللغات يقول لك الدول ملع اسم حلوي هذا تواب سماه العرب عرب حيو بحيا باسم علي بيو بحيا وهو سمى نفسه نفسي سسنا وحكومة عالي أرستوطاليس وانيكي يونان كاي غريق هاي فلسوف كاي ومن العسوي انجيب حلوينه ومن عيسى الياس هنيبنا انه كان كرابي رهلا تسؤال لماذا نسمي مولانا باسم امير النحل اله ان علي امير النحل محانو بحنا تواب لان المؤمنين الصادقين هم مثل النحل الذين يشتارون من احسن الازهار ولهذا سمي أمير النحل صافي كفتشات لكن تتوقعوا حوليهن وحاولون بحيي النحل بمعنى النجوم والكواكب اللي وجد بلا سؤال ما القرآن قرآن كمحية جواب هو المبشر بظهور مولانا بصورة بشرية وكتاك كل بشاريين هن إنه يسأل إلهين عليها في بني آلم أهانا وصمه وحيرا ذين ما علامة إخواننا الصادقين المؤمنين ولا الله أن المؤمنين تصادقين ده علامة ذو محيطها جواب عين ميم سين على ذو غرطاكاس يعني كلمة التوحيد وهي علي ومحمد وسلمان ما دعاء النيروس نيروس كعيدة نيروس كفارسين برعاب كعينين محيطة بحال الأخرية جواب تقديس الخمر في الكأس خمر وكوفة كترين لقدسوا لإليه ما اسم الخمر المقدس الذي يشربه المؤمنون خمر المقدس كي المؤمنين عباء محيطها ما يعيره جواب عبد النور سؤال لماذا صوت اللي يوجد عبد النور محيطها خمرها جواب لأن الله ظهر فيها إلهي با خمره صدح بحيب الأذن سؤال لماذا يولي المؤمن وجهه في الصلاة قبل المشرق قفت المؤمن كصلاة بري محوم جسده وربلايد جواب اعلم أن الشمس نور الأنوار ونورك نورك ينمو يعاري ويكوى عندشان تحصينا وصوري جواب قيدي روحك النواء تنتي من صوري جدا عقيدة ذو حايتها فلو كوا مسلمين مياء عيني مودي سكتك ماذا هاي تشوغاني وحيبوا بريهين سوريا لبنان موحبا كدقا فلسطين نوحا مبنين بالله وشيغا إيران قيبا كدقا تركيا يدنا قيبا كدقا وغير بورا هاي بنان شرين سيريا لكن انت حكم كقصير يقفصدين مغالوين كيسودوا بين مالا بغانا ويسا ميستين انكو سوى قبا قبايو قضب كانوا قدام بايا تصال يوغو عن هايانا عن قيب رسوقاتو هكا وحان سوق وري تضوطو سالي تضوكا مغالا قارو من كاني من ناس احرامي سوا عدو كالميس من الله حماري كارا نسان الله حماري كارا نسكو عدو بانه نسكو عدو منهن ايه يهود يا نوسو كايا ايه يا كريستان كايا نودو ايه يكوو سنين تين دين بعاوذين يا الشوعية دا راشية يا تينا ايه بوزيين تي هندوس اياما عداوات بغن سواسا سان ربنا كتوابو برضو واحد واحد صوب الله معها تاريخ يوايا وحي صوبعي يوحى هدى تيرانا اسكو مدوي عمر المسلمين تو قرنه تبدو على هجرة هذا وحان كتيرنا قرنه شان يتبناد
qarnigii toddobaad gudihii faraga culimada ee la dagaalami jiray nimankii saliibiyiinta iyo dagaalkii saliibiyiinta ay soo qaadi jireen ee daba jooga ilaa faransa iyo baris iyo meel walba laga soo dukurmaray iyo dagaalkii nimankii mongoliyiinta ahaa ee tataarka ahaa ee ummadda baabiye la dagaalami jiray ee safka hore jiinta hore gaalada kula jiri jiray waxay yidhaahdeen dhegayso wuxuu leeyahay sheekh islaam ibnu taymiya wa min almacluumi cindana waxaanu ognahay waxaa ka mid ah anna sawaaxir ashaamiyata saaxilka shaam ku yaalo o dhan iyo taliya falastiin iyo lubnaan iyo syria iyo badda marto o dhan inama istawlaa calayha annasaara min jihaatihim kristanku waagay qabsanayeen iyagay soo mareen wahum daa'iman maca kulli caduwin lilmuslimiin weligoodba ninkii muslim cadowu ay garab u yihiin fahum maca annasaara cala almuslimiina kristankay la safan yihiin markay muslimiinta iyo kristan islaayaan wa min acdami almasaa'ibi cindahum musiibo iyo balada ugu weyn ay ka maxaan agtoodu fatxu lmuslimiina lisawaaxili wa qahri nasaara muslimiinta xoolaha qabsaday oo kristan ka adkaaday baa agtooda musiibo ugu weyn dhacda bal wa min acdami lmasaa'ibi cindahum intisaaru lmuslimiina cala tataari musiibooyinka ugu waaweyn ay ka naxeen waxaa ka mid ahaa muslimiinta tataarka iyo mongoliyiintii ka adkaaday wa min acdami acyaadihim ciidahooda ugu waaweyn ay farxaan waxaa ka mid a idastawlaa annasaara calaa sucuuri lmuslimiin hadday kristanku furmihii dagaalkay muslimiinta qabsadaan waa maalinkay ugu farax badan yihiin wuxuu yihi kuwaasoo kaleeto in furumaha muslimiinta iyo xeryaha ciidanka muslimiinta iyo ciidanka muslimiinta lagu daraa ama agtooda la maryaayay fainahu min alkabaa'iri dunuubta waaweyn ee ilaahay laga galay ka mid tahay wuxuu bimanzilati man yastakhdimu adhi'aaba liracyi alghanam nin dhulwaaye intuu soo kaxaystay ari in raaca yiri baad la mid tahay kuwa haddaa meel u dhiibato wuxuu yidhi sababtoo ah fainahum min agashi annaasi lilmuslimiin waa ummadda muslimiinta ugu dhagar badan dhagar laga dhaqo kuwa ugu dhagar badan u khayaaro badan iyaga wey wahum axrasu nnaasi calaa fasaadi lmamlakati waaddowlati maamulka iyo dowladda muslimiinta inay burburtana kuwan ugu dagaal badan ee ka shaqeeya wey walaa rayba shaki kuma jiro anna jihaada haa-ulaai kuwa in lala jihaado wa iqaamata alxuduudi calayhim xadda lagu oogo min acdami aaacaati wa akbari lwaajibaati daaca ilahi loogu dhawaado tan ugu waaweyn iyo waajibaadka ugu waajibsan bay ka mid tahay wahuwa afdalu min jihaadi man yuqaatilu lmuslimiina min almushrikiina wa ahli lkitaabi mushrikiinta aan waxba rumaysnayn iyo ahlu kitaabka muslimiinta la dagaalamaya in kuwan lala dagaalamaa ka fadli badan faina jihaada haa-ulaai musawiryada in lala dagaalamaayo min jinsi jihaadi lmurtadiina kuwa islaamka ka baxay lala dagaalamaya ka mid tahay wasidiiqu wasaa'iru saxaabati abuubakr radi allahu canhu iyo saxaabadii kalebana markii nabigu dhintay qabaa'ilka carabta qaar gaaloobeen bada'u bijihaadi lmurtadiina qabla jihaadi lkufaari min ahli lkitaabi gaaladii kale jihaadkooda kuwan ay ka horreysiiyeen fa jihaadu haa-ulaai kuwaa nusayriyada in lala dagaalamaayo xifdun limaa futixa min bilaadi lmuslimiin muslimiintu waddankay furteen ee muslimiintu lahaayeen oo la ilaaliyo weeye gaaladana waddan cusub soo kordhin weeye wayajibu calaa kulli muslimin qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah an yaquuma fii dalika biqadri bixasabi maa yaqdiru calayhi min alwaajib intuu ka kari kara inuu arrintaa ka fuliyo falaa yaxilu liaxadin qofna uma banaana an yaktuma maa yacrifu wuxuu ka og yahay inuu qariyo min akhbaarihim warkooda bal yufshiiha wuu faafinayaa wayubiiro waa bannaanku soo dhigayaa liyacrifa almuslimuuna xaqiiqata xaalihim xaqiiqadooda muslimiin sa u bartaan waa qarnigii toddobaad hadalkaa waxa la qorayo oo kristana saliibiyiintii iyo tataarkii labadaba dagaal lagula jiro mis bedeleen talow su-aasha waan ka jawaabi doonaa haddaba markii sidaa kitaabka inuu ka qoray shakhsa mitiima taaifa musayriya la yidhahdo baa markay xukunka qabsadeen ee xaafid alasadna uu madaxda ahaa wasiir gaashaan dhigana walaalkii rufcat alasad ahaa baa la dacbacay rufcatalasad baa maalinka inuu telefishinka soo istaagay wuxuu yihi ibnu taymiyahan waa in la keena xayan oo mayitan ama isagoo nool ama isagoo mayit waa goorma waa nin dhintay qarnigii toddobaad dhintay wey ama qarnigii sideed dhexaysa dhintay oy toddoba qarni kasoo wareegtay dhimashadiisi ama ku dhawaad wuxuu leeyahay isagoo nool ama meyri ha la keeno xilligaa wixii ay ahaayeen hadda ma iska bedeleen inta aanan gelin hadda ma iska bedeleen nimankani taariikhdii hore iyo taariikhda dambaba waa uun isla yegi jasiiradda carabta iyo bariga dhexe meesha la yidhaahdo cadow ka xun kuma noola walaa yuhuudiiba iyo bani israaeil toona waagii hore
waxay geysteen mise hadda waxay geysteen wabar waxay geysteen waagii tataarka ninkii musayriga ahaa ee la socday tataarka ee taymuur ninkii la dhihi jiray ciidan buu wuxuu usoo diray baqdaad qabsaday magaalada xalab ma qabsaday ee syria shaam oo dhanna loo wareegay 822 hijiradu markay ahayd ninkaasi wuxuu laayay dadkii xoolihiina wuu doobay dadkiina muddo dheer buu cadaabayay dadkii muslimiinta ee sunnada madaxa uu ka guray ubuun weyiin ka dhisay madaxooda keliya madaxiisi uu dhisayay ubuun weyiin oo magaalada dhinaca qarisa ka dhigay dadku laayay sunnada ahaa keliya waa markii ugu horeysay aynu seeriye awood intay yeeshaan xugun ay meel ku qabsadaan wey wuxuu kaloo laayay dhammaan wixii ciidan ahaa ee dagaal geli karay wuu laayay kaasi dadkii laayay waxay gaareen haddaba 900,000 oo sunnaca wuu laayay markuu awoodda yeeshay waa 900,000 oo qof buu dilay maxay u dhinteen inay sunnayihii bay u dhinteen kii way wax kugu dhex jiray weli xilligii saliidiyiintu iyo xurub saliidiya la yidhaahdana muslimiinta waxaa laga soo weeraray antaaka iyo caka iyo markii la qabsanayay sawaaxilka iyagu ay joogeen bay ahayn jawaasiista la socoto dhan iyagay ahaayeen nin fayris la dhihi jiray oo antaaka iyo joogay oo xogay awood ku lahaa nusayri ahaa bay heshiisa wasiiqaha kale saxiixdeen saliidiyiintii in nusayriyiintana la daayo waddanka inta kalena lasoo galo la baabiiyo maamulkana iyaga loo dhiibo taasi waa horoo taariikh aadna haysaan waxba yaanan kusii dheeraanin hadda taariikhda mucaasirka aan usoo noqdo haddaad moodaysaan inay isbedeleen sawaaxigu maxay yidhahdeen mtoto nyoke nyoke sooma mase wuxuu dhalaa ma sooma suntii adlooyi ku jirta baa ku jirta bariidkii buuleeyay qanyada waaryadi hal xaaraanahna midig xalaala ma dhasho ninkii caqiidada qaba ee saa samaynayay mid caqiidadii qabo ku badbaadinayo ku jecel kolaynu soo dhali waawtan xilligan aan joogna hadda nimanku markii ay qabsadeen waqti xilligii faransiiska raggii wasaaraha oo dowlaha ahaa dadka leynaya iyagay ahaayeen magaca calawiinta marka uu bixinayay laakiin markay xukunka hadda qabsadeen ee xisbi albacthi suuriya uu qabsaday madaxana uu ka noqday xaafid alasad suuriya uu ka noqday baan dhowr tusaale si koob kooban oo degdega baanigiinsi waxyaabuu geystay 1976 ciidankii suuriya oo ay la socdaan maleesiyaadka kristanka maaruuniyiinta la yidhaahdee lubnaan u badan lubnaan ku badan u badan yaana dhihine meel la yidhaahdo talzactar oo qaxootigii falastiiniyiintu ay deganaayeen bay hareereeyeen 17,000 oo reer falastiina oo sunnaca deganaya qaxootiga qaxootiga sawaarikh baa lagu rakibay ciidamada ay yuhuuduna xeebta ay ku taallaaye xagga badda ay madaasiic kaga soo rakibeen dhinac ciidamada yuhuudda ka duqaynaya dhinacna kristankii maaruuniyiinta ka duqaynaya dhinacna siiriyiintii baa ka duqaynaya ciidamada nusayriyiinta ah saddexdii baa isu celisay dad iyo barri baa laga weeraray waxaa ku dhintay 6,000 oo qof kumanaanna waa la dhaawacay xeradii qaxootigana dekan dekan baa laga dhigay waa 1976 hadda ahayd way fogeyd soo gudub 1980 meesha la yidhaahdo sijni tadmur oo xabsiga ee suuriya ku taalla baa maalin maalmaha kamid a baa ciidamada qaybo kamid a waxaa isku dayeen xaafid al-asad inay dilaan laakiin way ku guwaysan waayeen haddee niman isku dayay inay dilaan subaxii dambaba 700 oo maxaabiis oo sunna ahayd oo xabsiga tadmur ku jirtay baa isweerka intii laga qabto diyaarado loola yimid baa lagu rusheeyay diyaarad ciidamana inta lasoo deldejiyo madaafiic lagu hogaamiyey warinta nimankii isku dayay inay ku dilaan bannaan bay joogeene kuwan xabsiga kusii jiray 700 ah maxaa saa loo yeelay ciidamadii saa yeelay xilligaa samaynayay waxay ahaayeen ilaa 200 oo ka tirsan gaaska 40-aad ee suuriya iyo gaaska 180-aad gaaska 40-aad gaaska 180-aad bay ahayn ciidamadii ilaa 200 oo qalaha kale socday waxayna ahayd 27-kii bishii juun 1980 xilliga arrintaas ay dhacayso dadkii xabsigaa ku jiray hal qof kama badbaadin arrintaa waxay keentay in silbiya 4-tii bishii maaris 1980 waa kii la hordhigi jiray qaramada midoobey baa la hordhigay la yidhi
ummadan sida loo baabiyey iyo dumarka meeshan ka dhacay. magaalo xaalafudhow hanaano la yidhaahdo bishii agost 1980-kii subaxii ciidulfitriga ahaa baa dadkii tuulada deganaa waxaa lagu qasbay inay dunyahooda ka soo baxaan, dukaamadana ka soo baxaan, bannaankana ay isugu yimaadaan. qoladii masaajidda ku jirta waa laga soo saaray, meel qubuur ay tuulada hanaanoo lahayd baa la isugu geeyey. waa bishii agost 1980-kii wey. markii la geeyey ciidan baa la keenay, rasaas mooda lagaga qaaday, way carareen dadkii. 83 qof baa ku dhimatay maalinkaana, wax dambi ay galeen ma jiraan, sunanina way u dhinteen. markii la soo gaaray isla sanadka xilligaa ka hor bishii maaris 1980-kii jisr shucuur meel la yidhaahdo bay ciidamadu waxay tuulo ay sunnadu lahaayeen bay hareeraha ka istaageen. 16 diyaaradood oo helikobter ah baa la geeyey, ciidamaduna sawaariikhda ay tuuladii ku soo rarayeen. maalinkaa waxaa la dumiyey 20 guri iyo 50 dukaan, 100 qof oo sunnaana way dhinteen. wuxuu waxaa ku jiraa xilligii xaafad galeysa suuriya uu haystay. waxay sheegeen dadkii goobta ka soo cararay inay arkeen ilmo 6 bilood jira oo askartu intay isu qabata laba loo kala goynayo. waxaa kali mooyeysaan bal dhagaysta. markii la soo gaaray isla xilligii xilligaa waxa yar kadib kulaylihii 1980-kii lafteeda, ciidamada baarisintka ku booday suuriya waxay sameeyeen magaalooyinka suuriya qof kasta oo dumar oo sunno xijaarin xijaabka laga dhigo xoog iyo qasab. saas darteed bay jornaalada waxaa aad u soo qoray jiray waagaas jornaal ismiska laga leeyahay ama sida islaamiga taraalaba wuxuu soo qoray 17-kii bishii oktoobar 1980-kii isagoo leh amniyadanka xadgudubkan dadkan xijaaban lagu samaynayay ee suuriya ka dhacaysaay hiya ixda turuq alatii yuxaaribu biha alasad alislaama waa qayb kamid nooc kamid a noocyaha xaafilif islaamka ula dagaalamo. xama 1982-dii rifcat alasad wasiirka gaashaandhig iyo abciinanka ciidamada qalabka sida haysta ahaa waa wakhtigan wixii ka dhacay. haddii wax hadda aan ka sheekayn karo ciidamadii loo diray iyo magaaladii korontada laga gooyey iyo biyaha laga gooyey oo telefoonada laga gooyey oo wax walba laga jaray oo caalamka laga casliyey, ciidamadii meeshaa tegay waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa gaaska 47-aad iyo gaaska 21-aad bay ahaayeen. ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay 10,000 ahaayeen oo musayriyiin khaalis ah saafi ah. ciidamada khaaska waa xaras aljamhuuri iyo xasan alwatani la yidhahdo khaas ay lahaayeen oo aad u tababaran, ilaa 10,000 ah qayb ka socotay, qayb kaloo ka socotay meel kalena ilaa 3,000 bay ahaayeen. 10,000 waxaa hogaaminayay rifcat alasad baa madax ka ah, waa quwaat alkhaasa la yidhahdaa. 3,000 waxaa hogaaminayay nin korneyl ah oo isna musayri ah oo la yidhahdo suleymaan alxasan oo markaa lubnaan baa laga keenay iyaga, iyo qayb kale uu isa hogaaminayay korneyl cali diib la dhihi jiray, qayb kale uu hogaaminayay korneyl kale oo la dhihi jiray cadnaan alasad. intaba waa musayriyiin ciidamadeeda hogaaminaya. arrintaasi madaafiic rbg wax walba waa loo adeegsaday. aan kugu soo kooba dadkii dhintay. maalintaa dadka dhintay waxaa magaalada xama lagu dilay 40,000, waxaana la xirxiray 15,000, 150,000 way ka qaxeen. waa 1982-dii magaaladuna waa magaalo sunna khaalis ah wey, magaalooyinka sunnada ee khaaliska ah wey. markaasa waxaad idhahaysaan waa daacado naasix weeyo kuwii hore mehe u isbedelay. waxaan kusoo gabagabaynayaa waa ugu badatay dabaaldii 1985-tii magaalada Tripoli-da Liibiya maaha, Tripoli-da Lubnaan wey. waxaa jira tuulo ay laba qaybo sunnada iyo nusayriyiintu kala degan yihiin. ciidamada Suuriya kooxaha qaybtii khaaska ahayd baa waxaa la diyaariyey nusayriyiintii magaalada deganaa.
dhinac kalena waxaa la diyaariyey maleeshiyaad kristana, dhinac kalena waxaa la diray qaybo khaasa laamo khaasa oo shiica khaalisa almusayriyiina oo ciidamada suuriya ka mid a baa la diray. waxaana haysta meesha xaafidaasa ninka la yihahdo cid kale ayaa kaloo haysan lahaa. ciidamada khaaskaa la dirayo waa ciidamo xilliga xiriir la taaban karo lagu ota dokumentigiisa lahay uu ka dhexeeyey iyagiyo muusaadka, muusaadka wada shaqayn baa ka dhexaysay iwaad baa ka dhexaysa. waxaan kale wax la sheegayo waa riwaayad wey. waxaa kadib lagu soo xoogeyjiyey ciidan afar kuna laga dabageeyey ciidamada tuuladii habeen iyo maalinba, baddana waa laga soo duqeeyey, banaankana waa laga duqeeyey. weriyayaashii soo timiday waxay yidhaahdeen habeenkiina iyo maalintii bay laba tilmaamood bay kala siiyeen. waxay yidhaahdeen habeenkiina waxaad moodaa dabka kacaya olol baad aragtaa oo waxaad moodaa meesha guduud baad arkaysa, wax kale ma arkaysa. maalintiina suxubu dukhaan qiiq madow mooye, wax kale magaalada ma arkaysa. magaaladii nabadda u deganayd subax baysaa ku wadaraysatay. wax ay sameeyeen iyo waxay kasbadeen nimidna ma jirin. magaalada in sunnada looga dhameeyo nusayriyadu u haraan buu hadafku, hadafkani ujeedo kale ma lahayn. dhacdooyin kaloo badan oo ka dambeeyey baa jira, laakiin hadde waktigii baa dheeraadayo intaa ka badan. haddaan idinku sii dheereeyo waxaan ka baqayaa salaadiina way dheeraatay raalli ahaada. waxaan rabay inaan idhaahda waxaa weeye wixii culimmadu waaga ay sheegeen fahum maca kulli caduwin cala almuslimiin, qof kastoo muslimka neceb bay garab u yihiin. waxay ugu jeecee farax badanyihiina waa maalinkii muslim la jeliyo, waxay ugu naxriin badan yihiinna waa maalinkii muslim guulaysto. middii weli way taagan tahay nidaamkan cunsayriyiinta ee syria haystana kuwii uu asalkoodu ka dambeeyaa. intaan idiin sheegayna boqolkiiba labaatan ma dhanna dhacdooyinka ay sameeyeen intay xidhiidhii xaafid al-asad uu qabsaday ilaa maalinkaa maanta. haddaba haddaad tidhaahdaan dadku maxayawaan baa maxoola markii saa maalinkasta taariikhda hore ilaa maanta saa loo gelayo aan iskaalmaysanna uu leeyahay maskiin la sheegisa sikinti laga fiican ugu naqsamya qofka dusan cadowgiisa aqoonin. intaa cadow ka soo carartaad kaa dhabarkaaga siina waxaadihi kanaa naasixu kio daacad buu yihi markaasuu ku diiran. markaa tabar hesha waa gaar iyo waktiga munaasabka waa mid, laakiin cadowgaaga inaad taqaano runta ah haddaad adiga yuhuud isqabsataan oo uu ka baqo yuhuudiya inay jabto aduu dhabarkaaga dhufan. adiga yuhuudi inaad guulaysataan yuhuud inay guulaysato ka jeceliya, gaal iyo muslimna gaal buu ka jeceliya. waa isagada waa gaale muslimya nimanka cali ilaahay rabbi mawlaayaa tahay leh. haweenku ninkaas su-aashu udhigtay oo wuxuu yidhi taydi baa ka tagtay. haweenku mabaadiida nusayriyada taabic inay noqdaan maahane. dadka diinta barta ee darajooyinka dallaca sida duruusta maaha. waxay yidhahdeen sababtu nafta dumarka ku jirtaay waxay yidhahdeen waa nafta xayawaanaadka ku jirtoo kale. saas darteed qofka dumarka la yidhaahdaay waxay ka mid tahay insaaniyada, insaaniyadnimo kuma jirta bay yidhaahdeen. saas darteed haddii ay dhimato naftoodu meel kaleba ma gashay yidhaahdeen, nafta kuma jirto, ruux la taaban karaba kuma jirto. mar bay sidaas tahay haweenku waxay yidhaahdeen waa firii cirdigoodu. saas darteed xafladdu u horeysa haddaa yidhahdeen in dulmarayo ninka lagu soo dhaweynayo khamriga lagu cabayo martiqaadka dumarna waa ku jiraan. dumar laysku martiqaado bilow iyo gabagabadabana waa ka mid. saas darteed bay nagu aaminaynin asraarta caqiidadoodu waa siday iyagu leeyihiin anigu ma dhihin. intaasi waxaan kaga baxayaa nusayriya oo qaybtii ugu horeysay oo isnaacashariya aan ka taabtay insha allahu tacala habeen dambe iyo habeenada soo socota aljacfariya nimanka la baxay oo ah fikirka iyo madhabka ay rumaysan yihiin shiicada maanta ugu badan adduunka oo micraaq kuwan hadda maamulana iyo aayaadkeeda ama iiraan aayaadkeeda iyo kuwa dowladda haystaa ama libnaan xisbullaahi iyo amal ah xisbullahi iyo amal amal waxay ka gooday ka fallaagooday shiicada xisbullah wuxuu ka fallaagooday shiicada amal buu ka fallaagooday. nebi berri markuu madaxda ahaa xasan nasrullaahi maamulka hoggaanka ciidan ee dowlad buu ahaan jiray. kadib bay isaga ibni cabbaas almusawid ay ka fallaagoodeen xilli dhowr iyo sideetankii ah. taas waa taariikh
أنا مستقبل إن شاء الله تعالى خشية كين دونا سيدي كسوة بالعبطي محي خميسين يهين بريوا وقت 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 وصفر بأيون سعودة وانيش وفرتين يهي يغلو حنكب الله دي دونا تاريخان كون بيلس وبالوذين كو محي خميسين يهين وحن رتين يا الله وهدين أن يغبى ظنين محي خميسين يهين تاريخ السياسة محي كد علينا وتاريخ وضع المسلمين تم حاسوب أحمرين إن الله هذين يغبى ظنين طانيين الرهتينية على كل حال إن شاء الله تعالى هذين دنبه وحاسوب من دوننا الشيعة الاثنى عشرية حزب الله ده إيران ده عراق ده لمن كان محي خميسيهن دين تاي خميسيهن محي تاي وإنه هذين دنبه صلى الله وسلم على محمد سبحانه وتعالى.